gudoomiyaha Ruushiya sidaadka umada Maxamed Cabdi Gaboos oo maanta ka soo dagay madarka caalamiga ah ee Berbera ayaa waxa uu ka waramay ujeedada socdaalkiisa uu dalka dibadiisa ugu magnaa sababtoo ah tilmaamay in ay ku magnaayeen dalka Ingiriiska isla markaana ay kala duwan ay la yeesheen taageerayaasha Ruushiya sidaadka umada iyo jaaliyada Soomaaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska sagoo sheegay in ay xaflado kala duwan lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee arigaasi Ingiriiska Dr. Maxamed Cabdi Gaboos waxa uu ugu horeyn u dhanbaaltaasi u diray guud ahaan umada Soomaaliland gaar ahaan qoyskii iyo qaraabada uu ka geeriyooday Abwaan Maxamed Haashi Dhamac Gaari oo isaguna kamid ahaa abwaaninta farakutiriska ah ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sidoo kale ka warramay in taasi ka dib u jeedada socdaalkoodu ay ugu magnaayeen dalka dibadiisa waxana kamid ah hadaladiisa isagoo ku sugan qolka nasashada ee madarka magaalada Berbera waxaan umada reer Soomaaliland uga tahsiinaynaa magaca ururka umada aniga ku hadlaya taageerayaashooda iyo dadweynaha Soomaaliland geerida in xalinta leh ku timid Abwaan Maxamed Haashi Dhamac Gaariye taasoo la wadaagayay dalkan wixii uu soo maray haday tahay xorriyadiisii hore iyo haday tahay xorriyadiisa dambaba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un saaxiib weyn baan ahayn nin qaali ah buu ahaa halganka iyo marwada baan wada joognay abwaan qaali oo qaran heer qaran ayuu ahaa istaantiisa